salaamulahi caleykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka inta badan wararkeena waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada laas caanood ciidamada somalilan oo dib u bilaabay dagaal iyo duqeymo isbarbar socda dagaal weli ka socda magaalada qeybo kamid a iyo ciidamada jabhadda s c oo ku dhawaaqay in maxaabiist hor leh ay ka qabteen ciidanka somalilan wararkii ugu dambeeyey magaalada laas caanood oo jawi cusub gashay tuqarraq oo ciidanka danab ee s c ay gacanta ku dhigeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo markii ugu horraysay lagu arkay jiidda hore ee tuqarraq iyo jabka xoogan ee somalilan ay kala kulantay dagaalladii koow iyo labaatanka maalmood socday ee laascaanood iyo hareeraheeda ay ka wadeen falanqayn ayaan ku samayn doonaa golaha wasiirada somalilan waxay soo saareen qodobo quseya xaalka cakiran ee laascaanood ka jira gudoomiyaha baarlamaanka somalilan oo sheegay in soddon iyo saddexda ergo iyo isimada reer sool sanaag yacayn go'aanka ay doonayaan oo keliya uu shaqaynayo isaguna uusan u adeegeyn muuse biixi cabdi dowlada soomaaliyana war ayay ka soo saartay dagaalka laascaanood iyo dib ugurashada ciidamada maamulka somalilan muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastooo aada joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato aynu ka hormarne dagaallo ayaa dib uga qarxay magaalada laascaanood ee gobolka sool iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ilaayo iminka waxaa laga ogsoon yahay khasaaraha ay dagaaladaasi geysteen ciidamada somalilan ee fadhiyo gooja cadde ayaa sida warar aynu xaqiijinay ay sheegayaan waxaa weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka c c oo ku sugan gudaha laascaanood hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa daryanka laga maqlaya magaalada gudaheeda iyo dibadeedaba ciidamada somalilan ayaa sidoo kale madaafiic iyo qoryaha waaweyn waxaay ku duqeynayaan gudaha magaalada laascaanood oo horey ay ugu burburiyeen inta badanba xaafadaha magaaladaasi hub aada u culus oo ay ku garaacayeen colaada laascaanood ayaa u muuqata in laysku hub urursaday labadii maalmood aynu kasoo gudubnay oo dagaalo waaweyn aysan dhicin iyadoona xaaladda marba marka ka dambeysa ay faraxa kasii bixi karto ciidamada somalilan ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan cornel muuse biixi cabdi inuu ka dalbaday in howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku qabanayaan magaalada laascaanood ay qaadaan xaaladda ayaa aada u cakiran lamana garan karo sida xaalka uu isku bedeli doono ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jamacadda s c waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ehub iyo maxaabiist somalilan ah islamarkaana ay soo bandhigi doonaan iyaga oo dalbaday sidoo kale in haddii rasaasta ay sii wadaan ciidamada somalilan ay joojin doonaan inay marin siiyaan maadaama dhowr jeer oo hore ay dhacday in ciidamada somalilan ey doonaya in furmaha a isaga baxaan marino la siinayay si ay deegaanadooda uga sii gudbaan xaalada ayaa aada u cakiran waxaana weli magaalada laas caanood ay tahay magaalo furin dagaal ah oo mar walba laga filan karo in rasaasta ay sii xoogaysato gantaalada magaalada ka dhacyana marka ka dambeysa ciidamada somalilan waa ay sii xoojinayaan gantaaladan ciidamada somalilan uguma talagelin sida muuqata inay ku laayaan ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee c c balse waxay ugu talagaleen sida wararku ay tilmaamayaan in magaalada ay dumiyaan islamarkaana inta magaalada kusugan ay laayaan gebi ahaanba magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool ilaaya duqaraq waxaa laga saaray gacanta maamulka somalilan oo lix iyo toban sano halkaasi awood ku joogay iyadoo ciidamada somalilan jab culus ay kala kulmeen furmaha dagaalka marka la eego somalilan ayaa waxay wajahaysaa culayso aad u xoogan xili shalay la arkayay maamulka somalilan oo cagta la mariyey saraakiishii u joogtay sool sida mahad cambaashe oo raq iyo ruux ilaaya iminka la laayahay dadka deegaanka oo qoryahooda wata ayaa waxa ay gorigori u baarayaan meelihii ay degnaayeen mas-uuliyiinta somalilan iyo ciidamada iyo saraakiishooda iyadoo ciidamada somalilan ay weli wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo mar kale laga yaabo in weeraro ay kusoo qaadaan hasea haatee dadka deegaanka ayaa wada nidaam ay xilligan uga hortagayaan iskudayadaasi sida muuqanaysa ciidamada somalilan ayaa la fahamsan yahay in xiligan ay ka shalaynayaan madaafiicdii ay ku garaaceen magaalada shan arrin ayaa laga diiwaan geliyey khasaare ahaan in ay dhaxleen somalilan koob iyo labaatankii cisho ee dagaalada ay ka wadeen magaalada laascaanood iyo hareeraheeda annaga oo dul istaagi doona shantaasi midda koowaad waxay tahay somalilan oo xilligan madaxweyne muuse biixi cabdi dhabarka u saaray guuldarro aada u qaraar iyada oo muuse biixi cabdi loo dhiibay somalilan midaysan dadkeedanaay is ogol yihiin gobol walbaana calanka somalilan uu ka babanayo balse xafiiska wuxuu ka tegi doonaa isaga uu waayay sool sanaag yacayn awood ciidan oo halkaasi u diray lagu soo jibiyey sidoo kalena dhaqaale xooggan halkaasi uuga lumay arrinta labaad waxay tahay beesha caalamka oo xilligan somalilan u haysata dembiyo la xihiira in gaboodfallo ay ka geysatay magaalada laas caanood taasi oo mar kale dhaawici karta sumcadii soma somalilan ay ku raadinaysay ictiraaf ay adag tahay xilligan inay hesho tan saddexaad ayaa ah in muuse biixii cabdi uu ku adkaystay xasuuq lawada arkayo inuu socdo sida madaafiicdii lagu garaacayay magaalada iyo waxyaabo lamid ah taasi oo loo arko in mar kale ay dhaawacayso somalilan iyo sharaftii ay ka raadinaysay caalamka si ay u hesho ictiraaf buuxa tansadxaad ayaa waxaay tahay somalilan oo khatar ugu jirta dhaqaalihii caalamka in laga goosto taasi oo haddana culays badan ku keeni doonta shaqooyinka bulshada loo hayo taasi oo sidoo kale macquul ka dhigi karta golaha wasiirada qaarkood iyo muuse biixi cabdi in la xanibo islamarkaana maxkamad lasoo taago tan kale ugu dambaysana waxay tahay somalilan oo la bartay shacabkeeda kuwa nadiifka ah qalbigooda iyo kuwa weli ay ku fulan tahay beentii laga dhaadhicinayey soddonkii sanoaynu kasoo gudubnay ee dowladnimada qabiilo badan oo soomaaliyeed oo hadlay waxay iska fogeeyeen in muuse biixi cabdi ay ku gacansiiyaan dagaalada taabadelkeedana waxay ka hadleen in xasuuqa ka socda laascanood aysan taageersaneyn oo ay ku baaqayaanba in lasoo afjaro ciidamada muuse biixi uu halkaasi u diray odayaal dhaqan oo hadlay ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn wax ka socda laascaanood dhallinyaro hadasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in laascaanood aysan raali ka ahayn waxa ka socda iyadoo xaaladdu halkaasi ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa sii muuqanaysa in markan ay u muuqdaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka laascaanood iyo guud ahaanba somalilan intooda kale in isku fikir ay ka ahaayeen waxa halkaasi ka socda inaysan marnabo soomaalinimo islaamnimo iyo weliba bini aadanimo aysan ahayn haddaba marka la fiiriyo tuqaraq maanta dagaal ayaa ka dhacay taasi oo koobnaa waxaana tegay ciidamo loogu magacdaray danab oo ah kuwa dib uxoraynta deegaanka ee xaqudirirka ee jabhadda s c c ciidamadaasi oo si xaraga leh magaalada ku galay isla markaana cagta mariyey ciidamadii somalilan ee halkaasi ku dhuwmaalaysanayay waxaana lasoo afjaray waayihii dheeraa ee dadka reer tuqaraq culayskii ay kala kulmayeen ciidamada somalilan halkan waxaa tegay sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa puntland oo doonaya in ammaanka ay xaqiijiyaan waxaana ciidamadan sidoo kale dadka qaar ay uga magacdarayaan duufaan mar qura ka kordegtay ciidamada somalilan ee halkaasi ku sugnaa oo cagahooda ku baxsaday intooda badan intii laga dilayna halkaas ayaabaa meydadkooda ay uga tageen haddaba marka la fiiriyo duqaraq ilaa iyo laas caanood xaalka wax uu yahay mid deggan ciidamada somalilanna hadda waxay yihiin kuwo duleydyada iska fadhiya oo xaalka uu ku xun yahay iyadoo muuse biixi cabdi uu ka shallaynayo wixii uu sameeyey in xilligan uu miraheeda gurin karo beesha caalamka ayaa runta u sheegtay muuse biixi cabdi kana dalbatay inuu faraha kala baxo waxa xilligan uu ka wado magaalada laas caanood inkastoo in muddo ah uu arrintaasi ka madax adeegayay golaha wakiilada somalilan ayaa ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya laascaanood ay ciidamada kala fogeeyaan wada hadalna la ysugu yimaado kadib kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ay saakay isugu yimaadeen xubnaha golahu ayuu golahu ku baaqay in ciidamada la kala fogeeyo in salaadiinta somalilan iyo garaadada sool ay kulmaan wuxuuna magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha laascaanood gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan cabdirasaaq khaliif axmed oo laascaanood ku sugan ayaa dhankiisa xukuumada ku eedeeyey talexumo iyo in ay geysatay tacadiyo xuquuqul-aadanaha ka dhana wuxuuna sheegay in uu la fikir yahay garaadada kusugan magaalada kaliif oo mar kale waraysi siiyey warbaahinada kuwooda ugu afka dheer ayaa ku baaqay in ciidamada somalilan laga raro deegaanadaas kadibna somalilan iyo waxgaradka gobolka sool ayay wada hadal isugu yimaadaan ciidamada somalilan ayuu sheegay in dhibaato xooggan ay ka geysteen magaalada taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin halka sidoo kale uu tilmaamay in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa kuwii dambiyadaasi ku kacay waxaa sidoo kale muuqanaysa in isimadu ay leeyihiin somalilan aan la hadlayno ma jirto waxaa keliya ee somalilan aan ku wada hadli karnana waxa ay tahay in ay dhulkayaga inooga baxaan taasi oo mar kale keeni karta culays aado xooggan oo xilligan somalilan uu imaan karaa guud ahaan waa nagaynta tabinteena barnaamijka falanqaynta muuqaalkan kanxigayntan dib uga kulmi doono nabadgelyo